السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي بان idin wada salaamaya dadka sharafta badan ee golaha jooga aad u mahadsan yihiin waan bogaadinaya. Anigu horta Ibrahim Hawd lay ma yiraahdo anigu ina Hawd ma yihi dadku magacayga waa khaldaan. Hawd waa naanaystayda aniga ma aha naanaysta aabahay. Waxaan ku dhashay reer Hawd baan ahay sida magacayga ka muuqata gobolka Jarar degmada Gaashaamo ee Itoobiya xukunto dowladda deegaanka Soomaaliyeed ayaan ku dhashay. Reeraha iyagu waa reeraha u dhaxeeya dhulka iyo Togdheer. Yaraan baan kaga tagay dhulka Muqdisho ayaa waxbarasho la ii geeyay. Waxbarashadayda oo dhan Muqdisho ayaan ku qaatay. 1988kii markii halgamayaashii SNM ay qabsadeen gobolada Somaliland ayaan laygu xiray xamar aniga oo markaa jaamacadda dalbanayay oo dhamaystay gurmadkii wixii barnaamijkii loo oran jiray gurmadka qaranka aniga oo xiran oo silicsan oo yar oo madow oo jinacaadi moodo ayaan ka baxay dalka bishii September 1988kii waxa la ii xireen waxay ahayd inaan ka soo jeedo Somaliland wax la wax kale la xiray ma jirin. Alxamdulillah intii ka dambeysay adoo qurbo baan joogay Sweden baan joogay 30 iyo dheeraadkii sano u dambeeyay. waa markii koobaad baan u maraynay misatro markii labaad aan gole cod kala qayb galay sidoo kale ah bulshada Soomaalida waana laba sababood oo mid waxa weeye mabda ahaan bulshadeena waxa ka faaftay ay hadal aan oran karo oo aad loo faafiyay niman reer galbeed faafiyeen dabadeedna inaguna aynu la ciyaaray oo la yiraahdo Soomaalidu wax ma qorto Soomaalidu wax ma akhrido Soomaalida ereygaas lagu baxdina oral society taasaan doonayay inaan burburiyo bari fog anoo dhalinyaro ah 30kii sanadii u dambeeyay Soomaaligan qorayay afaf kale oo aan ku shaqaysan lahaa wax ku qori lahaa waxaan ka jeclaaday oo ka macaansaday oo ka doortay af Soomaaligan wax ku qoro af Soomaaligan nooleeyo dad igu horeeyay baa dhisay oo qoray oo nooleeyay oo aan ka bartay in aan maxaa la yiraahdaa intii anigana awoodayda aan Soomaaliya ka dhigo Soomaali casri ah aqoonaysan noocyada iyo wajiyada aqoonta iyo taariikhda iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo fikir ku leeyihiin in af Soomaaliga la geliyo af Soomaaliga noqdo af nool bulsho dhaqan way yeelataa xoogan laakiin bulsho xadaarad ma yeelato haddii aanay lahayn af qoran marka mana dhimataa la yidhi ummad leh af qoran ma dhimato way waartaa marka arrimahaas ay jeclisay Soomaaliga inaan qoro marka shaqadaydu waxay ahayd iyo xiisahayga iyo dookhaygu inaan wax qoro sababtaasaan ugu yarahay golayaasha hadalka caawa waan ka mahadnaqayaa dhalinyarada igu soo dhaweysay golahan waan ku jiraa kuma jiray waan dhageystaa oo walay soo dirdiraa doodaha ka dhaca bishii iyo barkii u dambeeyay imika Twitter space-ka dad goba oo doodiyaqaana oo maskax furan oo runtii aan wax badan ka bartay baan barnaamijyada la soo diray la duubay aan ka bartay shakhsiyaad qiimo badan oo doodiyaqaana oo taariikhana baan ku bartay xasan baa kamid waxaan leeyahay ninka la yiraahdo Suldaan Cabdikariin aad baan ninka u bogaadinaya rumaantii iyo rag kale oo fara badan taas waa taa marka aynu ka hadlayno mawduuca ah maxaa khaldamay midnimadii 60kii dadku wax weyn waqti fog ma ahayna waa waqtigan aynu joogno waa casriga noolahay dadkii noolaaba nool dadkii hawsha waday baa nool dadkii baynu dhageysanay dadkii baynu la noolayn dadkii baynu la joognay dadkii baa imika nala jooga marka taariikh inaga qarsoon oo fog oo aynu cilmi baaris nooga baahan maaha waxa weeye waa taariikh kaliya oo ay tahay inaynu isxusuusino
oo weliba falanqaynteeda maxaa la yidhahdaa tafaariiqdu wax weyn maahe sadaradeeda waa weyn inaynu ka wada hadallo ka doodno falanqayno wey saddex marxaladood baan odhan karaa midnimada inaynu kala qaadno lixdankii kow maxaa ka horreeyay horta lixdankii midnimadii sidee bay u dhacday fashilkii midnimada ku yimid muxuu ku yimid iyo maanta halka la marayo maxaa ka horreeyay waxaa ka horreeyey dadka Soomaalidu waxay ahayd bulsho Soomaaliyeed oo geeska Afrika ku dhaqan oo u dhaqan qaab bulsheed hiddo qabiil aan lahayn maamul dawladeed oo ka dhaxeeya laakiin lahayd nidaam iyo xeerar kala ilaaliya isku ilaaliya dhaqan u ilaaliya diin u ilaaliya dhul u ilaaliya dhaqanka maamahda la yidhaahdo Soomaalida ee geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa dhulka weyn waana la wada ilaashan jiray Soomaalinimada waa la wada ilaashan jiray wixii la wadaago dhan waa la wada ilaashan jiray laakiin may lahayn dadka Soomaalidu mana ay yeelan dawlad midaysa waayadii horena dawladda go'goosi way jireen waagii dambe ee dawladnimada casriga la bartayna reer Yurub ka hor maynu lahayn saldanada yaryar baa jiray ama reer ha lahaadaan reer waliba waa lahaa ugaasiya suldaan iyo boqor iyo garaad iyo malaaq iyo imaam iyo odayba waa dawlad yar oo sideeda u samaysan laakiin nidaamkan dawladada casriga ah wuxuu midabyadiisu ka soo bixi lahaayeen meelaha ka mid ah dhulka Soomaalida haddii waqtigu dayn lahaa waxaa ka mid ah saldanadii Saylac ku abtirsanaysay dawladdii weyneyd ee awdal ama cadal islaamka dawladda Soomaaliyeed ma ahayn taasi asalkeedii hore oo kaliya waxa ahayd dawlad islaam oo waqtigii ay kala meenimayeen masiixiyiinta iyo muslimiinta geeska Afrika ayay ka dhalatay waxay taageero ka helaysay imbaradoriyadda Cismaaniyada islaamka Saylac dawladdii u dambeysay niman Yamana oo hoos yimaada dawladdii weynada Cismaaniyada ayaa hayn jiray ilaa lagala wareegay Soomaalidu la wareegtay qarnigii 19 dhexdiisii meesha la yiraahdo Hobyo nin Soomaaliyeed oo goba oo bacmushtar ahaan jiray ayaa isaguna maamul bacmushtarkiisa daraadii markii hore meesha u tagay ka samaystay xarun ganacsi dabadeedna qunyar ay isu bedeshay saldanad ay dad Soomaaliyeed oo badan oo kala reeraahi ku wada jiraan iyaduna sida Saylac waxay la burburtay imaatinka reer Yurub banaadir ama Muqdisho gaar ahaan saldanad baa ka jirtay dadka gobolku lahaayeen dadka magaaladu oo ilaa dawladdii ajuuraan soo taxnayd oo si magaranaysa isu bedbedelaysay Shabeellaha Hoose saldanadii Biyamaal iyo Tiigaladi ilaa Jubbooyinka way jirtay oo markii Talyaanigu yimid oo ku dagaalada badan la galay dawladahaasi haddii waqtigu dayn lahaa dawladaha adduunku saasay ku samaysmaan meel bay wax ka samaysmaan waxaa saafida degmooyin kale ku faafa dabadeedna qaramooba taas fursadda inamay siin marka dadka Soomaalidu markii loo yimid reer Yurub yimaadeen waxay ahaayeen bulsho shacab bay ahaayeen dhulkiisa ku nool oo qabaa'ilo u nool diinta islaamku waxay tahay jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila culimada fasirta aayadaas shucuub iyo qabaa'il qaarkood waxay yidhaahdaan mu'arrikhiintu shucuub waxaa noqonaya dad sida Soomaalidu ay ahaan jirto oo kale shacab dhul degan laakiin aan lahayn dawlad midaysa waa shacab oo مثل carabta oo kale shacab ay ahaan jirtay islaamka ka hor qabaa'il waa dad ku hoos jira dawlad oo waxa la yiraahdaa dadweyne iyo la macno tahay marka inagu shucuubtaas aynu ahayn reer Yurub markay dhulkeena yimaadeen waxay ahayd iyaga oo dunidii oo dhan gumaystay adduunka oo dhan dhulka la gumaystay waxaynu ahayn dadka u dambeeyay ay u yimaadeen sababtu waxay ahayd
marar badan waxaynu aragnay taariikho fog ilaa xilligii shiinuhu badmareennada ahaayeen dhulkeena mari jireen digniin ay badmareennadu isu gudbin jireen oo odhan jireen dhulkani waxa weeyaan waxa la yidhaahdo lama galaay waxaa degan dad geesiyaala dagaalyahana ah haddii la galo sare jooga dadka ku diirta waa mid markaynagu may soo dhiiran dadyow dhulka adduunyada boobay dhulka midda labaadna dowladow la weeraro ama laga boqo ama la damaaciyo oo magaranaysa dhulkeena kama jirin marka labaad magaalooyin waaweyn oo camiran magaalooyinkeenu way jireen xeebaha laakiin magaalooyin waaweyn oo loo soo hunguroodo oo in la boobo ama la qabsado ama la may jirin iyaduna magaalooyinku iska koobnaayeen dad Soomaalida reer miyi bay u badnaayeen magaranaysa adduunkooda iska jiro geelooda iska dhaqda iyo waxoogaa xeebaha joogo ganacsiga iyo waxaa qaabilsan marka hunguri badan oo loo dhinto oo nimankii dunida magaranaysa gumaysanaya ay wax badan u huraan inay ku dhintaan markii istiraatiiji uu noqday dhulkani gacanka Suez la furay Yurub ay ku furantay dunidii ilaa Yurub waxa laga soo wareegay marka Hindiya lagu socdo Koonfur Afrika ayaa laga soo wareegi jiray sanada la socon jiray badii casayd iyo badii cadayd markii la isu furay Yurub waxay noqotay tuuriyo meel magaranaysa lala yaabay sida dunidu soo koobantay dabeedna reer Yurub iyo cid waliba waxay ka shaqaysay inay dhulkeena iyo inta ku xeeran ay istiraatiijiga ilaashato Ingiriisku cadan fadhiyi jiray 1827 baan ma inuu degay cadan intaasoo halkaas joogeen oo mana u iman halkaas dadkeena isku barteen af Ingiriisa lagu bartay la shaqaystay isagoo afkeena ku barteen reer Yurub isku yimaadeen aqoonyahanadooda cilmi baarayaashooda baadiriyadooda rabay inay diinta faafiyaan linguistiyaashooda kuwa doonaya luqadaha bartaan kuwa leeyahdo orientalist waxa la odhan jiray mustashriqiintii halkaas ay isu wada yimaadeen culimada reer galbeed oo dhan sidoo kale siyaasiyiintoodii meesha istiraatiijiga halkaas xogta isku weydaarsan jireen sahan bay soo diri jireen joogta ah sahanka qaar wala leeyin jiray qaar xog bay gudbin jireen xogta way qaybsan jireen Ingiriis Faransiis Talyaani Jarmal Austrian Ruush way dhamaayeen dabadeedna isbarashadii dadkeena iyo Ingiriiskii cadan badda dhinaceeda kala fadhiya waxay sababtay isbarashada inuu uga faa'iideysto in wada hadal inala furo odayadeennii buu dabadeedna wada hadal la furay iyadoo oo dhiiladii meesha ka baxday dhiilaa la kala qabay wala kala baqi jiray oo dawad taariikhda wax badan marnaa ka maqasheen in ay adkayd in cadaan ku soo dhiirado laakiin isbarashadaasi waxay saartaa waxa la yiri watii loo oran jiray magaranaysa baqdinta waxa keenay inteeda badan aqoon la'aanta wada hadalkii reerayna la galay iyo odayada dhaqanka waxay sababtay Ingiriisku inuu soo dego xeebaha oo idina waa idin danaynaya ana waan danaysanaya anigu waan danaysanayaa dhulkan waa la idinka qaadayaa waa la boobayaa dhulkan istiraatiiji weeye quudiga adduunkaas ku haysta aan idinka ilaaliyo idinkuna ha ogolaanina quwada kale ee dhulkina soo galaan aniguna dhulkina waan idin ilaalinayaa arrin labada qolaba ama labada dhibba guul noqon kartay ahayd dhanka kalena ilbaxnimadii dunida oo reer Yurub maalinta wadeen oo sidii reer Masar Maxamed Cali iyo wiilashiisii dawladdii Masaaridu ay uga faa'iideysteen haddii aynu uga faa'iideysan lahayn aqoonta iyo technology-ga iyo adduunka maanta ayaga sida ay maanta u wadaan maanta waaba lala qaybsaday kali bay ku ahaayeen runtii faa'iidayna ahayd wax badan waynu ka helay way dhacday Ingiriisigu inuu khiyaanay oo dhulkeeni bixiyay oo aanu ballanta oofin way dhacday laakiin wuxuu oofiyay markii aynu niri khalaas dhulkayga noo dhaaf intii hadhay inuu noo dhaafay inuu kula dagaalamin 1960 koonfur Talyaaniga 1887 ayuu markii koobaad ciidan ku galay meesha la Cadale oo muddada malaha u jirta 90 kilomitir xagga waqooyi ka xigta way iska celiyeen way la dagaalameen iyagu haddana uu ku soo duulay mar labaad 5 sanadood kadib uu la dagaalameen way iska celiyeen laakiin Talyaanigu uu qadaamayay faashistadu markay talada qabsatay bay ahayd waxay doonayeen faashistadu ma ahayn waxaan ka wadaa waa marka dambe
waxay doonayeen dhul ay gumaystaan sida uu tiriyey jaamac qalibilaha u naxariistee 3 sababood waaweyn buu talyaanigu u doonayay dhulkaas Soomaalida inuu qabsado mid waxay ahayd beeraha xilliga aan dhulkiisa wax ka baxayn dhul ka beerto wax ka beerto kalluumaysiga badweynta Hindiya inuu ka kalluumaysto laba inuu shaqaalihiisa dad badan oo bilaa camal ku dhulkiisa inuu shaqo uga dhigo dhulkaas dagaal badan buu ku qabsaday gumeyn badan iyo baaba badan oo aad u xanuun badan buu talyaanigu runtii dhulka ku qabsaday akhirkina waa kii gumeystay oo kelmadda gumeysi meesha ka hirgashay Soomaaliya ayay ahayd maalin dhaweyd warqad baan soo dhigay jaamacado rumayaan ahayd Brazil laga qalin jibiyay oo lagu daraaseeyay talyaanigu wixii uu ka geystay Soomaaliya oo ahayd runtii adoonsi ayaa lagu sheegay halka xaggeenan ay ahayd wada qabsi iyo isilaalin iyo wada danaysi ingiriisku 2 jeer bulkeena soo galay manu danna kama lahayn run ahaantii hadda taariikhda dib u eegto waxdana oo kala hamay jirin inuu dhulkeena gudaha u soo galo dhaqdhaqaaqii daraawiishta Soomaaliyeed ee Buraca ka bilowday Suldaan Nuur Dheere iyo wadaadadii xirtii Berbera ka soo barakacday ay ka sameeyeen khasaaraha badan u geysay dadkii xaruntii xaaxi iyo xaruntii dariiqada sheekh iyo dadkii reer Buraca ay khasaaraha badan u geystay ingiriisku wuxuu ku soo galay Burco ku yimid inuu ciidan ka qoro dadkii degmada si la isaga xoreeyay nimankan meesha ka soo baxay waa gudagalkii koowaad ingiriisku sameeyay sababtaasi lahayd sababta labaad waxay ahayd talyaanigu waa kee qabsaday Somaliland 1940kii 20,000 oo ciidan oo askar talyaaniga iyo 20,000 oo baanda ama maleeshiya beeleedyo uu ka soo qortay qabaa'ilka Soomaalida ee Soomaaliya ayaa qabsaday Somaliland ingiriis dad badan kama joogin Somaliland oo dhan waxa ingiriis u shaqeeya iyo ciidamadiisa iyo marka la isku wada daro waxa la sheeganahay 7,200 qof waxaankaas way qaxeen kuwaasi cadam ay u guureen dadka reer Somaliland baa la dagaalamay duulaankii Soomaalida koonfurta ka soo iyo talyaanigii watay dabadii ingiriis baa soo rogaan celiyay 6 bilood kadib ciidamadii uu ka keenay meesha la yiraahdo South Africa iyo Hindiya iyo Masar waa tii muddo 7 ah talyaaniga dhulka lagaga xoreeyay oo ay shacbiga reer Somaliland iyo ingiriisku iyagoo iska cashanaya talyaaniga dhulkii uu xagga haystana waa tii laga qabsaday markii dagaalkii labada adduunku dhacay ee ingiriisku xagga qabsaday qaramada midoobay waa tii gacanta loo geliyay qoodii hadkaaday qaramada midoobay qoodii hadkaaday weeye waa tii gacanta loo geliyay Soomaaliya in ay u ka taliyaan waxayna ku taliyeen in dawladnimo la gaarsiiyo 60 inta ka horeysana loo sameeyo diyaarin inaga xaggeena dagaalkii labada adduunku wuxuu abuuray kacdoon badan soo gelitaankii ingiriisku dhulka soo galay duruuftaabaha ku soo galay talyaaniga ingiriiska dhulka isku laayay khasaarihii dhacay dagaalkii labada adduunku oo wacyiga bulshooyinka dunida koriyay waxay abuurtay kacdoon wadaniya oo aan geeyga kale Soomaalida ka jirin inuu ka soo baxo Somaliland dadkii gudaha reer cadmeedkii badnaa ee reer Somaliland halka deganaa dawladda in badan wax baratay ku jirtay culimadii oday dhaqameedyadii gabyadii xajaadan afqallo faarax Omar maxaa la yiraahdaa barqad cas dhalinyaradii cadan ka soo yacday waa la kacay iyadoo oo weli arrintu halka marayso waxa qaraxda hadda sida ogtihiin in umadu ogaatay ingiriisku inuu khiyaamay oo dhulkii uu wacadka ku galay inuu inoo ilaalinayo inuu bixiyay maalintii dadku ogaadeen ingiriis joogitaan damba ma lahayn isna wuu gartay bulshaduna way garatay ingiriis iyo reer Somaliland ay u kala dhamaatay markii dadku kacay xisbiyo hubaysan iyo xisbiyo siyaasiya iyo kacdoon bulsho bilowday ingiriisku soo dhaweeyay inuu iskaga tago waayo ingiriisku si talyaaniga dhulka waxba kama oolin talyaanigu uu maal gashaday Soomaaliya hanti buu gashaday uu yeeshay muqdisho kaliya 70,000 oo talyaaniga ku noolaa mar
ومعنا أغلبية دي بلشدة غير مقشعها wadadaadu badan warshadaha iyo beeraha iyo tareenada iyo maxaa la yiraahdaa bangiyada iyo shirkadaha dhan Talyaani baa lahaa hanti bay ka talay laakiin Ingiriis waxba kama ool nadaaf maalinta ka hor odayada dhaqanku ma oran nadaaf aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo maxaa la yiraahdaa gabayada hadli jiray laakiin maalinta odayada dhaqanku ay yiraahdeen Ingiriis waxaan rumaynaa naga tagto maya ma oran dowladnimada inuu wiilasiiyay dadkii oo qiiraysan oo arintaas ku dhacday oo dhulkii maqan yahay ayaa wasiisigii waxay miciin bideen inay yidhaahdaan aynu Soomaali hiil u doonano Soomaali weyn aynu hiil u doonano oo dhulkan reer Somaliland la bixiyay keligii ma aha arinku hadduu sida noqdo Soomaali oo dhanba aynu midayno halka ka raadino maxaa la yidhaahdaa dhulka inaga maqan iyo dhulka Soomaaliya ka maqanba inaan isku talaalo qadiyadooda sidaas horta shacbi weynaha kacdoonkiisu ahaa siyaasiyiinteennii oo si kale wax u arkayay oo siday u dhan yihiin siyaasiyiinta reer Somaliland siday u dhan yihiin si kale wax u arkayay maamul hoosaadkii ku meel gaarka ahaa ee bishii Maarso 60kii ilaa bishii 30kii Juun 3 bilood nimankii siyaasadda ku jira rumaantii siyaalo badan bay wax u arkayeen oo ah in ugu yaraan horta wax la baxnaaniyo mahmaada baxday ilaa yaa garad warun garad cali uu ku dhiirana laakiin wala la qabi dad badan oo siyaasiyiinta dadka aqoonta way la qabeen laakiin bulshada ayaa iyo dadkii kacdoomay ayaa u diiday oo idinka maqlay gidida taariikhyahanada ay wada qireen dadkii markhaatiga ay wada qireen ay yiraahdeen haddii waxna leeyahay haddii aad keeni weydaan midnimo hanu ku soo noqonay dabadna waxaan ka baqaynaa la laayo ay yiraahdeen in la laayo horta dadku sidaas ay ahayd waxaanan oranayaa anoo ka xun inkastoo aan dadka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda bulshada aaminsanahay dadku waa caamo iyo khaasa talada masiiriga ah ee bulshooyinka looma daayo bulshada dadka taladu ka goodo ee garashada leh taliya ee halul xal wal aqdiga ah ayaa arrimaha masiiriga ah ka taliya iyaga bulshada jiheeya haddii ay bulshada ku jihayso waxa weeye halis weey mana aha markii koowaad ee bulshada Somaliland ay bulshooyintu jihaysay siyaasadda Somaliland saxna maaha wala la midoobay Soomaaliya wax fiican bay ahayd oo lama oran karo shar bay ahayd wax lagu doonayo laakiin qisadu tan maaha kacdoonka reer Somaliland iyo caadifada ma aha qisadu wax xamar maxay yaalay xamar waxa joogay dad Soomaaliyeed oo aan waxan dhacayba aan shida ku hayn dad aad u tiro yar ayaa joogay Soomaaliya wax dhiilo ay gelisay dhulka la qaybiyay iyo reer Somaliland ka soo taana wala isku wada raacay nimankan SWL loo oran jiray gobonimo doon bay ahayn gobonimo doon sida loo sameeyay abay iyo maxaa la yiraahdaa qoliyo Talyaaniga ku hoos jiray oo doonayay inay wax ku yeeshaan taladan Talyaaniga laga adkaaday meesha ay wax noqdaan iyo sirdoonka Ingiriiska iyo Mareykanka oo doonayay in faashistadii Talyaaniga maamulkii naazigii iyo faashistadii waxa la doonayay in meesha laga saaro ideology-goodii la burburiyo oo dadkii ay ku talaaleen ay xukumi jireen in la mayro marka SWL waxa ay ruuxantii xeelad kamid ah xeeladihii faashistada laga meeyay Soomaalida muqdisho aanay ahayn SWL waxay gobonimo doon ku noqotay deema jirin la dowladnimada loo balan qaaday oo dowladnimada la gaarsiinayay waxa la tagay xamar hadaba reer Somaliland bishii February April waqti lagu noqday muqdisho arinta laga shaqeynayay cid qaabisha xitaa nimanka reer Somaliland ee socday midaynta sida la sheegay cid qaabisha iyo cid danaysa iyo cid ay la kulmaan ku waayay taas macnaheedu waxa weeye
Soomaali weyn aragtida ah iyo midnimada labada gobol wuxuu bay ahayd caadifada reer Somaliland ka timid cid kale oo la weydiin ma jirin qolada reer Soomaali galbeed wixii ka baxsan hawd iyo reserve wixii ka baxsan iyagu waxay hoos joogeen oo ogolaayeen dawladdii Xayla Salaasay run ahaantii sidaasay horta meesha lagu tagay markii dawladnimo la dhisay 1960 kowdii July qoladii meesha loogu tagay ee isdhagooleysay aan damba kala ahayn midnimadan iyo wax la sheegayaa waxay cadeeyeen reer Somaliland inay meesha iska yimaadeen ee aanay macna kala ahayn oo maxaa u cadeynaa waxa uu cadeynaa dawladdii ay dhiseen iyaga qaybsaday ra'iisul wasaare iyaga qaatay madaxweynaha iyaga qaatay taliye ciidamada iyaga qaatay taliye ibleyska iyaga qaatay dhammaan wasaaradda muhiimka iyaga qaatay markii ay dhergeen xilalkii isku filaysiyeen labadoodii qolo hal talyaani aan u bixiyay ayay maxaa haray waxa haray xaabkii neefka marka la qalo waxa weeyaan xaab buu leeyahay caloolihii iyo mijihii in reer Soomaaliland u tuur horta saasay ahayd dibadna argagax baa ku dhacay dadka reer Somaliland iyo qaadan waa war ma idinka dhabaa haayo naga dhab halkaa waxa ku jirta aragtida oranaysa Maxamed Ibrahim Cigaal baa wuxuu sameeyay qabiil leeyahay irirku waa abtirsiin jirta laakiin run ahaantii been baa laga sheegay Ibrahim Cigaal ma sameeynin reer Somaliland ma sameeynin markii ما مقليا ها كسر عمرك مقلي إبراهيم ها حزب جي اس ان ال اس بي ام Somaliland ka tagay oo khilaaf ka dhaxay baa sababtay bilaa jac qalib in si filan waaya looga dhigo ay hawidaarku uga dhigaan gudoomiyaha baarlamaanka dabadeedna suuqa waxa la geliyay isla iyaga suuqa geliyay Soomaalidu waa diriya daarood marka irirow waxaan leeyahay iriya daarood marka irirow xubintiini waa qaadateen madaxweynenimada xubinta kale waxa iskale reer daarood leeyahay daaroodna meesha lagu ma joogin Somaliland ma daarood bay la socday xagganna dadan daarood ahayn baa joogay waxay doon xeelad la doonayay in lagu boobo ay Soomaaliya ku qaadato wixii Somaliland yeelan lahayd لأن دارده Somaliland كي يبدأ لما سيان runtii sida sawirku ahaa arrintaas ay ahayd reer Somaliland arrintu way qawadeen may qawadeen way u qaadan waayeen dhaliilo badan baa dhacay waa la murmay waa la qayliyay shacbiga waa qayliyay siyaasiyiintu waa qayliyeen xukuumad dambe waa tii laga dareeray xukuumadii looga dareerayba oo laga wada baxay waxay socotaba la galgashaba 1961 bishii December baa la soo gaaray waa tii Somaliland dib loo qabsaday Somaliland saraakiishii reer Somaliland oo aan kala harin reer walba leh degmo walba oo Somaliland waa ku heshiyay dawladnimadooda la soo noqdaan way ku guuleystay yaa uu ka qabsaday nasiib xumo waxa la yiraahdaa inqilaabkaasi wuu guuldareysay inqilaabkaasi muu guuldareysay wuu guuleystay laakiin wuu fashilmay wuxuu ku fashilmay iyaga dhexdoodii saraakiisha Somaliland sidaynu ayaan dhaweyd jawaabahoodii wada fatiran helay oo la isku wada raacay oo dhinac walba la isla qiray nin carooday oo saraakiisha Somaliland ahayd ayaa nasiib xumo tabashadiisii u bedelay inuu fashiliyo dib u soo celinta dawladnimada Somaliland wayna dhacdaa marar badan bay dhacday qancin la'aanta iyo isqancin la'aantu inay khasaare keento ninka la qancin kari waayay ama la qancin waayay ama la soo saari waayay la qanciyo waxay sababtay 62 sanadood oo halaaga ay Somaliland u sababtay maalinta barnaamijkaas haddii uu guuleysan lahaa waxaan hubaa ilaahay baa wax huba wixii dhacay ee Soomaaliya ka dhacay iyo wixii Somaliland ka dhacay iyo wixii dhexdooda ka dhacay inay baqan lahaayeen
wixii dhacay inteeda badan tabashooyinka iyo dulmiga faafa haddii qabiil la yidhahdaan qabiilku uu faafaa meel kuma ekaado haddii dulmi la yidhi siyaasadeed la yidhahdo dulmigu meel kuma ekaado uu faafaa wixii unbaa faafay afgamiga kadib barnaamijkii wuu socday is-abaabulkii reer somaliland ilaa la soo gaadhay afgambigii militariga afgambiga militarigu wuxuu ahaa bakti afuuf midnimadiibuu bakti afuufay run ahaantii midnimada qura maaha xitaa dagaal sokeeye ayuu soomaalida ka badbaadiyey oo berigaa horeba dhici lahaa oo doorashadii u dambeysay food khasaare la odhan jiray dee taarikhda waynu ku haynaayo dagaal sokeeyuha wixii dhacay kaasoo sii weynaada ayuunbaa soo socday sida loo nacay sano oo militariya oo 10 sano oo buuqa ka kacaya ah qabiilka waa la xabaalay ah midnimadu ha noolaata ah dalkii maqraaba la xoreynaya ah shuuci baynu nahay ah wax badan baa dadkeena Soomaaliyeed wacyigiisu iska liito una baahnaa runtii military baa dunida qabsan jiray Jamal Cabdinaasir iyo yaa ahaa tusaale waxaan u ahaa Soomaalida kacaan militarigu sumcad weyn buu lahaa militarigaad baa loo jeclaabayo dadka Soomaalidu dhaqankooda dhaqan military dhanka kalena dhaqankooda dhaqan waxa ku jiray dhaqanyana odhan tabashadii dhul baan naga maqantii ayaa keentay militariga in la jeclaado 10 sanadood bay cimrigoodu ahaa arrinta mashruuca khasaariye faa'iido wax laga dhaxlayba mashruuca 10 sanadood ummadda Soomaalidu way u badnayd inay taageerto laakiin uu fashilmay 10 sanadood kadib waxyaalo badan buu fashilmay sabab badan buu u fashilmay dagaalkii 7 lagu qaaday Ethiopia oo loo awoodahaynin quwaddii ina dhistay militariga dhistay warshadaha dhistay Soomaalidu ku tiirsanayd watii la yiri ama buuraha waa buur ku tiirsanaw Soviet Union wuxuu ahaa buur lagu tiirsaday oo laga yaabo hadday Soomaalidu si wacan uga faa'iideysan lahayd in ay wax badan ku gaari lahayd laakiin dhaqan geeli jiri markaan leeyahay geeli jiri ah dhaqan geeli jiri iyo dhaqan dawladeed waa kala laba dhaqanka geeli jiri waa caadifi waa daqiiqada iyo waxa uu ka cadhoodo waa maanta iyo reerkiisa siduu u hiiliyo dhaqanka dawladeed uu ka ballaaran yahay waa istiraatiiji 100 sanadood iyo 10 sanadood oo daraso la meeleeyo la kasbado dunida Soomaalidu waa tii iriday Sofiyetkii dabadeedna cidlay ku soo dhacdo horena Mareykan iyo reer galbeed bay u iriday cidlay ku soo dhacday maxamed siyaad barro halwanaya oo dhinacna lagaga kacayo dadkiisa ku kaceen dhinacna burburay militarigii iyo dhaqaalihii burburay ayaa wuxuu isu dhiibay mar kale reer galbeedku way aarsadeen markaa Mareykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed way aarsadeen iyo Talyaaniba maxay ka aarsadeen waxay ka aarsadeen inaad kibir badan tahay inaad Soomaaliya waxa doonta samaysid inaanad qawaaniinta aan anagu dunida u dejinay u hoggaansamin horta marka horeba yaa yidhi bedela xuduudiyaanu samaynay qofka Soomaaliga waxaan maanta doonayaan u sheego intaynu dhaqan geeli jiraynta ka baxno iyo caadifada iyo laabgaraaca iyo magaranaysaa waxba inooga cabaynin inaynu qiranno inaynu nidaamkii adduunka dowladaha quwadaha adduunka maamula ilaahay ka sokow ay u dejiyeen inaynu burburinay inaynu ka hor nimid inaynu ku siyood ula dagaalanay iyagoo ina masruufa iyagoo gacanta inagu haya inagoon itaal lahayn inaynu si walba ugu xadgudubnay halkaynu maslaxan lahayn iska maslixi lahayn candaba waa xubina hadba waxaad haysatid maxaad ku darsataa maxaad kaga heshaa nimanku iyaga dhaqaalihi adduunka haya awoodihi adduunka iyaga haya siyaasadaha adduunka iyaga maamula maxaad kaga darsan kartaa dabadeedna kacaankaasi wuxuu ku fashilmay waa marka koowaadee inuu hayn kari waayey ama ka dhabayn kari waayey wixii uu 10 sanadood ku baktay afuufaya Soomaalinimada iyo midnimada waxaa dhacday oon caawalkan ka odhanaya qirayaa kacdoonkii labaad ee reer Somaliland ee SNM in badan oo ka mid ah kamay dhalan qura fashilkii maamulkii kacaanka iyo gocashadii
iyo maxaa la yidhaahdaa khaladkii hore loo galay in dib loo soco arrinta ugu weyne waxay ahayd soomaaliyadii markii hore baynu wax ka tabanaynay ayaa iyadii wax sii kala tabatay niman reer muduga amaan afka magaca ku ballaaray ee reerka majeerteen waxay yidhaahdeen annaga ayaa ahayn xalkii talyaaniga maxamed siyaad barre iyo dadkan doonaya inay xukumaan xaggee naga soo galeen waa inaanu soo ceshanaa waxyagii way ka gabiyeen way ka doodeen waa loo xidhxidhay intaanay xitaa inqilaabka sanayn ka hor bay ku doodi jireen inay xukunka iyagu leeyihiin maxamed siyaad barrena cirka soo dhac yahay aanu xalka talyaaniga waxba kulahayn dabeedna markii ay nimankaasi dagaalameen gabiyeen reer somaliland u gabiyeen wax walba yidhaahdeen kacdoon baa ka dhashay nafsi ah iyadoo awalba arrintu cakirnayd warmaanaga isku kaaya haystaan warmaanaga isku kaaya haystaan nimankii la odhan jiray xal talyaani weliba iyagii baaba isku kaaya haystaan dee waxay runtii wax iyadan qudhido lala yaabo inay sidaa u dhacdo in ay somaliland isku sii qabsadaan anaa ku xukumay gabayadaa iyo taariikhaha qofka haya uu garanaya halka wax mareen doodu martay waxay socotaba dagaalkii seetanadii ku biya shubtay wixii dhacay foolxumooyinkii 88kii iyo burburkii iyo barakicintii loo badheeray isir sooc iyo isir gumaad iyo isir tirtir waxaad laga yaabaa inaad maqashaan waxa laga yaabaa inaad moodaan in la buunbuuninayo laakiin dadkii goobjoogga u ahaa hadalka ay maqlayeen iyo ficilka ay arkayeen maalinta labaduba in dad la tirtiro ayay ahayd xaqiiqatan soomaali saasay ku burburtay qabyaaladuna geed ma harsato way socotaa haddaad bilowdo sharku wuu lugeeyaa ee ma fadhiisto wixii somaliland lagu sameeyey ee loo adeegsaday qabyaalad iyadoo aan qabyaalad ahayn ee somaliland ay qaran ahayd la qabyaaladeeyey dadkii reer somaliland la kala qaybiyey la isku hubeeyey waxay ka dhacday gudahoodii intii ay somaliland ku sameeyeen inteedii baa ka dhacday soomaaliya gudaheeda haddii aan hargeysa bulshada laga dareerin lahayn iyadoo cir iyo dhulba laga duqaynayo leeyahay reer hebel baati may dhacdeen 1991kii qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ka ahaa oo wax ku lahaa oo intaa laga dareeriyo Muqdisho oo leeyahay waxba kuma leedin oo arrin is wadata hamoodina wax iska dhacay waxna way is wataan xaggana dad ka samaysid oo adigu sharciyeysid oo dhaqan ka dhigtid dee waa dhaqan gelis meel walba ka dhacaysa markaa وهالكان maanta muuqata sidii oo kale xasan sheekh maxamuud iyo dadka Soomaaliyeed jooga inay siyaasad ka dhigteen inay yiraahdaan bulshada reer Somaliland baan isku dileynaa oo isku hubaynaynaa waa isla tiim Maxamed Siyaad Barre waxaana wacda oo hubanti ah ta ay ka sameeyeen Somaliland ee isku dirida reeraha ahi inay gudahooda ka dhacayso oo de waa maanta waa muuqata saansaanteedii maanta waa muuqata fidnadu way hurdaabaa la yidhi rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxaa lacnadan cidda toosisa marka fidnadaas waa fidno in la toosiyana kuma habboona yaan leeyahay anigu siyaasad maalintii laascaano dagaal ka dhacayay godob bay ahayd magaalada godob baa laga geystay maamulka Somaliland godob buu ka geystay magaalada wuu duqeeyay magaalo shacbi degan yahay madaafiic ku duqeeyay dadkii magaalada lagu leeyin jiray isagoo magaalada xukumu ka jawaabi waayay taladii bulshada iyo dadka waxgaradkaaga oo aqbali waayay dadka reer godob baa laga galay inay wax iska celiyaan way ku khasbanaayeen foolxumadii ahayd odahay iyo hartiyahay iyo door dabacayuun baa la leynahayaayey ka soo kacay may ahayn dawo ma aha khayr haddii maanta laascaanood Somaliland sidaa lagaga saaray iyadoo kun siyoodo ka gobsan looga saari lahaa waxa looga saari lahaa midnimo doon waxa looga saari lahaa barnaamijkan iyo propagandooyinka la yiraahdo Soomaali weyn kun siyoodo kale oo ka asturan oo ka nidaamsan baa looga saari lahaa laakiin reer hebel baanu nahay
oo waxaanu la dagaalamaynaa reer hebel ameen oo geeliisa iska dhaqanayo tuulooyinkiisa iska joogo oo dukaamadiisa iska oo jacadiisa iska dhiganaya maamul ciidankiisa lala dagaalamay